waxa la xaqiijiyay dagaal qabsiga Cali in la toogan doono intii la gaarin bisha haytan ku gudbjirno taariikh 20-keeda ugu dhaliyay inad guriga gubto waxa ugu dhaliyay maadaama qofki binaadanka sida uu farxo kale uu murga wallahi saahibi yaa malka soo jirtaan soo dhawaada war mar kale iyo muqaalkan waxa raba si gaar ah in aan u hadlo sida ku arkiiseen muqaalka aan ku daafay barnaamijkayga sida Cali oo aan ninkii haaska magaalada Muqdisho gooyay waxa jirtay waqti dheer kadib isjijid dheer ka bacday in dawladda ay go'aansatay in isbuuc aan isla markaan lagu soo foodle in sida Cali tirik lagu yeeyo okay su'aashu is diraysa sida Cali waxa jiray dad fara badan oo isaga ka horreeyay isla markaan wax ku dirto gosho weyn aan la toogin laakiin maxay tahay sababta sida Cali loo dejinayo waxa hadii aad tahay qof arinta la socday inaad isleedahay fikir noocaas ku jiro ama qolkaa taabku waxa rabaa inaan de si qoto dheer aan madaxa xulo socday inaan de ku kala fasiro si aad ula socoto okay waxa jirta sida Cali inta ficilka uu geystay in macna dhibaato fara badan dhacday dad fara badan kiiskiisa loo xiray oo waliba xitaa waxba aan ka gelin dumar u badan yihiin waxa jirta dad fara badan oo siyaasiin in xitaa qaar ka mid ah xiq loo qaaday ayaa jirta taa marka dawladda markay fiirisay xaaladaha ismarkaana adag ee halka afinaa dhanka dawladda la soo foosaartay waxay go'aan ku gaartay dawladda in sida Cali intii la gaarin 20-ka bishan in tirka la geeyo taa marka waxa leeyahay hadii marka sida Cali tirka la geeyo waxa yaraanayo culaysiga aad tir badan oo ismarkaana hadda taagan taasoo ay tahay ina aragno qaar ka mid ah qoyska sida Cali oo barnaamij ka sameeyay gudaha magaalada Muqdisho ina aragno dad fara badan oo ismarkaana gobolada qaar joogan sida Cali taageerayaan in xitaa dawladdu macnaha la dacadeeyo oo dib wax been awr fara badan la sameeyo ayaa marka jirta dawladdu marku waxay dhacday kiiskan balin kara soo afjaro hadii marka sida Cali aad dooraysid in cadaalad la marsiyo hambaryaan ku leeyahay hadii aad ka mid tahay qoyska sida Cali oo arrintan xogtiida aad ku farxinayna ku leeyahay day waa halkan ku taalo arrin wax ku sida Cali dawladda xukunta in ma soo gudbo waxa rabaa in barnaamijku u faa'iideysto dadka tirada badan isla markaana kiiska sida Cali siyaabo kala duwan uga hadlayaan ninkii macnaha si wanaag uga hadlay oo wanaagsan yahay laakiin nin macnaha si xumaan uga hadlay ayaa Allah dadka inta badan sida Cali rirkiisa iyagu sida Cali difaacanayaan iyagoo ku hayay sida Cali tirik lama geyn karo iyagoo wadooyin fara badan oo ay doonayaan in sida Cali ku badbaadaan albaabka suuq raacayaan ayaa haddana waxaa jirta inay muuqaal soo duubayaan iyagoo hanjabay ku hayaan sida Cali hadday dhacdo in tirka la geeyo la toogto dad fara badan oo maanta nool ka mid ahay aabihi dhaleelul cabdisalaam naxariiste in isna tirka la geyn doono in la dili doono marka maanta hadii aad muuqaal daa duubtay aad qaar noocaas u hadlaysay ficilkiinu u dhacay oo dad kale ku cadeey sameysteen imisa bacwada si kale ku dhinto gudaha maanta magaalada Muqdisho waxaa ka asaasan ururar fara badan kooxaha shabaab ee gudaha ku dhex jiraan ciyaal weeraa jiraan tuugo kala jiraan maanta hadii aabaha la dilo u dhinto waxa leeyahay qoyskii sida Cali baa dila adiguna marka waad goodinaysay oo xaardina cabsi gelin inaa inaad sameyso oo muuqaal baad duubtay muuqaalka markaad duubtay inaa soo gelin social media qabiisa kala doona waxa leeyahay 10 years 20 years inuu muuqaal ku jiro hadii marka adiga muuqaal uu ka tago noocaas ah aabaha didtiisa imaato shir qol kale ku dhinto sababteeda lahay waa lagu soo xir doonaa dawladdana way ogtahay cid kasto sida Cali arintiisa qaab qaldan uga hadashayna waa risgarsan tahay oo waxaa la hayaa mid saddexan halkuu joogo xitaa haduu waddanku u joogin waxaa jira list dheer oo isla markaana la doonayo in ay hadhowto ugu dambeyn dadka asaga la soo xiro sida Cali kiiskiisa intaas aan kala soo updates ka arayna la doonayo okay waxaan rabaa marka muuqaalna ku darsado habeenkii xalahay in kasoo gudubnay waxaan baraha bulshada aad ku arkayseen gabadhii allow naxariistay sargaal ikraan tahliil hooyada qaali guud oo ku heeso waxaan doonayaa in gabadhiga loo cadaalad sameeyo saddex sano kadib maxay ogaatay sidoo kale qoyska gabadha ayada waxay maxkamadda keeneen gel dacwadeedkii isla markaana gabadha ayada maanta waxay leeyihiin waxa jirto siyaasiin Soomaaliyeed oo maanta xil inoo haya kuwaasoo macnaha qayb ka ahaayeen abduurkii mise dilkii gabadha ayada loo geystay waxaana loo cadaalad sameey leeyihiin Rizal Hamzi sidoo kale madaxweynaha dalka ayay si toos ah ula hadleen waxay leeyihiin maanta siyaasiintaas waxaan doonaynaa in maxkamadda la hor istaajiyo su'aalo fara badan wax lagu weydiiyo okay
مركا مركا في نضال ديال وحاجرتي قدام اسلمركا انا حد كويس وحاون سنهي عدد برادنيه واخويه ده الشيء ان قدام الله ونحرسد متي قال جهاد وحي ليه مانتا مانتا وحلو غالي تري ان انا دتكم انا بين الشيئين سياسيين تقارين دوني اني كان من غريستان انك يا فهد ياسين واسقو اسكبر يالي وقتي اسلمركا لو ايده انه دل كدن بي ما عندك شخصيات كا مغعود او شيء واحد جرت دد من عندنا مغعود او شيء ويرادي دد كاسا كدبين قاف نوع عاص الله عبدوبتي حبا هيا عديمان كهيا فهد ما دام وي وحي هيدا قصتي ان فهد عديمان اسكو كبو اين رال جلين بيحيسو او مركه المقال صد دادو فهد وان قلدمي فرماجو يغرا النقطه هلكا خيق ما جيرين ما انت وحربا ان الى رادسان عدد رالنت غبديدا سواه مركا اي ساول لا حكمدا شلي هدي ما صلاه يا حاج محمود داين ان غودا مواطنه الصوماليه عدالها لو سميو وحن دولينا عدل جلالتي غودا ايدا ما انتو خلك اي قبتين مسؤولين اي هينو سياسه الصوماليه ولي بوزيشن او وين اي تايين مس اي فديان ان حقوقهم ويان ان مركزتو الباب اي قراعده دهدو وحن ربا ان اللي عداله سميو وحن دوليا كيس غودي ان لي فل لي هذا كيس كو دمالي حكومه ورا ساق سميسين هرال نقو تامركو حفوديسي هويدا ان 3 سنه كبعدا او ارتان ديب يدو معناها اسكا المينيسو كون ايسو عداله مرادينيا وحاجرت مركا ان مقال وحاجرت لو مقال ما حلك سمي كيس غوداني دات قال كومنتال بي سو قريه وحال ليهي مامدان مركستو معناها اي سياسه اي ديرتو وحي دونيس ان قف سياسي لي كان نغريسو maanta oo minaha dalka la doonay inuu doorasho galo oo ninka sabnina kursigiisu ka adag yahay wax kasta kursigiisu ku sameyn karo ay waxay la soo fadhiistay markale inay dhaahdo maanta waxa raadinaya markale in cadaalad gudi loo raadiyo marka qofka runtii comment ay soo qoray waxaan isdhaahay waa nin siyaasada Soomaaliya si qoto dheer loo saaray marka deen aaqil noqoto oo minaha arimaha qaar la socota is qurux badan tahay hooyada aydan minaha si kasto minaha ay xalay kulli waan dhaliilay oo waxaan dhaahay maamadan aad bil minaha u qaldan tahay shalay minna gabadheeda in de isku dhiibo ayda sabab u lahayd because iyada qof siyaasi la safatay ayda minna nin siyaasi hadal u shay qaadatay marka maanta inay ilmeeso sababta ayda iskaleed xasaatay waa hooyo Soomaalinti oo gabadheeda si minna xaq daraa lagu dilay waxay ahayd gabadha ekraana muwaadina Soomaaliyeed wadan xaq bay ku lahayd in minna qaab noocaas oo minna afduub loo dhaqmo la dilo oo saawli loo dhaqmo runtii ma qurux badan lahayn marka waxaan leenahay saaxiib yar runtii yarima dadna sida qurux badan ay daatan in xilintii aday tahay marka wad oo channelkan aan soo booqad mise booqad soo gaar ka casriya sida caadeed bina ku sabirto kamid noqoto kuna ku xiran hadii aan rajaytina aad ayaad u mahadsantihiin.